markii uu horeeyay sayid fulo ula badane waxaan soo kaxaystay gudoomiyaha kuxigeenkii qoladii maamulka adigu cidii uu xafiiska imtixaanka ku dhadhaweeyay oo dhan waanu soo wada raacnay guddi hoosaadka dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta kulan la qaatay mas'uuliyiinta xafiiska imtixaanka qaranka Soomaaliland kulankaasi oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd isla markaasina qaatay saacado badan ayaa markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta uga warbixiyay waxyaabaha ay ka wada hadleen gudoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland Mustafa Khayre geesta kale gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Soomaaliland ayaa warbaahintu damacday inay wax ka weydiiso arrimaha la xiriira khilaafkii u dhaxeeyay isagii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynaska Soomaaliland balse gudoomiyuhu arintaas uu ka gabsaday runtii waxa weeyay maalin imika week laga joogo ayuu noo soo qoray xafiiska warqad warqadii baanu ku nimid runtii oo iyaga nagu soo casuumay aniga waa markii koowaad in guddiyada baarlamaanka aan hore imaado balaayina kala ma kulmin khayr baan kala kulmay waxay si fiican oo wareysteen waxaan aanu wadno aanu ka shaqeyneyno qaranka muddada dheer u haynay anagu waan wato waan soo dee waa markii horeysay ayda fulo ula badanay waxaan soo kaxaystay gudoomiyaha kuxigeenkii qoladii maamulka adigu cidii uu xafiiska imtixaanka ku dhadhaweeyay oo dhan waanu soo wada raacnay injineer Saad Cabdi Xasan oo IT-da in madaxa ah waxaan lahaa kombiyuutaradeedi waanu xambaarsanayn haddii wixii nala weydiiyay si aan uga jawaabno runtiina su'aalo caqli gala oo logic-a oo dad khubaree ka soo shaqeeyeen oo aqoon ku fadhiya ayaa nala weydiiyay si fiican waa naloo soo dhaweeyay runtii annaguna waanu ka jawaabnay saxaafaddana waxaan leeyahay idinkuna aad baad ugu mahadsantiin maadaama albaabka nagu sugayseen hordaniyon in ciidamada la ydin qoro niman madaaliyaala tihiin waxaan leeyahay meel walba anu xilliga bay saxaafadii idin sugaysaaba isma lahayn in waan yaabay markaa halkan idinku arkay markaa doorta idinkana aad baad idinku mahadnaqaynaa oo dadka wixii jira waxaana weeye runtii waa kaa mustafa gudoomiye aan is garab taagannahay xertaydiina waa kuwa aan is wada garab taagannahay wax alla wax dhibaata iyo wax dhiba oo meesha ka jiraana ma jiro wax alla waxayna weydiiyeena si fiican baan iskugu afkaranay waana ka wada jawaabnay shaqadayadun baana la weydiiyey idinkuna siduu gudoomiyuhu ka ballan qaaday iyo saxaafada iyada iyo toodaba way soo bandhigi doonaan hadduu ilaahay idmo waan soo mudayn doonaa waa islaan goleyo uga jawaabnay muddadaasi annagaa dib ka soo sheegaynaa halkan waxaa maanta marti noogu ahaa oo waajibaadkii sharci waxa weeye dastuuriga ahaa inuu guto u yimi gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax oo oday dalka si weyn looga garanayaa waxaanu weydiinay oo aanu iska wareysanaynay xafiiska iyo shaqadiisa waxyaabuu qaranka u hayo mas-uuliyadoodii waajibaadkooda waxa weeye say u gutaan imtixaanaadka qaranka oo hay-adaha dowladda ka dhigo aan waxa weeye hay-adaha adeega ay bixiyaanba yahay imtixaan uu yahay ayaanu ka wareysanay halka imtixaanaadkii guud ee dalku marayaan xilliga la qaaday waxaasoo dhamaan isweydiinay waan uga mahadnaqaynaa waqtigii hadday maanta oo ballanku ahaa tahay saacaddii guddiga uu qorshaysay intiiba uu ku yimi warbixinna guddiga uu siiyey wixii su'aalay qabeenna xildhibaanadu way weydiiyeen si fiican oo insha allahu ayuu ku jawaabo dadkuna aynu aan u bandhigi doono interviewga hadduu alla kadhigi dhammaantiin laydin soo wadaagi doono waxaan idin ballanqaadaynaa in mar laydin wada diro hadduu alla kadhigi warbixintana waan laydin mahadnaqaynaa maxamed axmed cabdilaahi maxamed xudayfi wararka laanta afka soomaaliga telefishinka c b a